you eat the shouting adigu waxaad talaqdaa oo aad cuntaa qaylada ayaad cuntaa dooda muranka qaylada uun baad talaqdaa oo aad cuntaa adiga okay waa 10 oo sheekaysa oo aad muhiim u ah ciwaankiisana uu yahay you eat the shouting qaylada ayaad laqdaa oo aad cuntaa adiga inshallah 10ku wuxuu dhaxeeyaa two students laba arday buu dhaxeeyaa so waa 10 aad muhiim u ah arday u hore wuxuu leeyahay me Paul saaxiibkaygiyo I was searching for you waxaan ku raadinayay many weeks usbuuciyo badan baan ku raadinayay because some of your charms qaar kamid ah asxaabtaada told me ayaa ii sheegay that you are quite some student inaad tahay arday markaasi muran badan tood badan qaylo badan ukaasoo itis una markaa misana laqa ku qadeexita okay the shouting qaylada and meaningless speech iyo hadalka markaasi micnaha aan lahayn qiimaha aan lahayn so sidaas darteed today maanta I want waxaan doonayaa to review you inaan ku habsado ayaan doonayaa and ask you aan ku weydiiyo many questions su'aalooyin badan okay so sidaas darteed you have to answer waa inaad ka jawaabtaa all my questions dhammaan su'aalahayga oo dhan waa inaad ka jawaabtaa B wuxuu leeyahay first ugu horeyn give up jooji the propaganda beenta jooji waxyaabaha xaqiiqda aan lahayn saliraadka aan lahayn jooji propagandada jooji and if you want haddii aad doonaysaan to ask me questions in ay weydiiso su'aalo it is not bad mahma you can ask me waad weydiin kartaa what in your mouth wixii afkaaga ku jira waad weydiin kartaa and I am ready tiarno waxaan u ahay and I am ready tiarno waan ahay and happy waan ku faraxsanahay to answer inaan ka jawaabo any question su'aal kasta comes from kasoo baxda okay misana comes from ka timaada you adiga ka timaado su'aal kasta oo dhankaaga ka imaada waxa weeye tiar baan u ahay waan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo okay wuxuu leeyahay listen to me dhegeyso and lend to me amahi your ears dhegahagi amahi my question su'aashayda is waxay tahay can you tell me me sheeg kartaa the signs astaamaha that can be recognized lagu garan karo lagu ogaan karo whether haddii the student ardayga is uu yahay clever student arday markaasi firfircoon or misana dull student misana uu yahay arday markaasi damiin ah okay P oo marka u jawaabay wuxuu leeyahay I can answer it soon si dhaqsi ah ayaan ugu jawaabi karaa jawaab su'aasha the dull students ardayda markaasi damiinayaasha waxba aan aqoonin always markasta sit waxay fadhiistaan the back seat is across the back of the class fasalka ay fadhiistaan and they evade waxay ka dhuntaan from making practice samaynta oo shaqaysiga bay ka dhuntaan and they are absent waana ku markaasi aan joogin oo maqan waxa weeye the class fasalka when there is markuu jiro a competition tartan markuu jiro or an examination imtixaan markuu jiro but laakiinse the clever students ardayda markaa firfircoon koodii firfircoon always markasta sit waxay fadhiistaan the front seats of the class class hore ayay markasta ay fadhiistaan ee fasalka and they are ready waana ku diyaara u diyaara to make practice inay sameyn wada shaqaysiga they are present waa kuwa xaadir ah oo jooga so when there is markuu markaa uu jiro misana markay jiraan markaa okay when there is markuu jiro a competition tartan or misana examination imtixaan markuu jiro wuxuu leeyahay you are so right out but u saxan tahay and your answer and your jawaabtaadana convinced me way again. Okay, thank you very much.